madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey kadib ayaa waxa ugu horeyn madasha ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Kismaayo wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen. Aad iyo aad sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhaweyno wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, anaga waan iska cignaa inta kale qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo halba ka dhexeeyaan baan. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay madaxweyne kusoo dhow adiga waqtigaagu Kismaayo, caasimada ku meel gaarka Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma oranayo Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinu, dadka reer Jubbaland way u heleen, aad bay ugu diyaarsanahay inaa maalmihii dhoweyda lasoo dhaafo dhamm imaadkiina aad baan usugeynay. Markaa soo dhowaada kolay waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiye waxaa dib baan kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhoweynta inaan idhaahdo isaga iyo waqtigiisa. Waxaa sidoo kale to madasha ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garen, wuxuuna tilmaamay aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirtana loogu soo dhoweeyey, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo, wax aan dadka dhan ka dhexeynin waaye, dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexeyso. Runtii arrinta ay ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wadadhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaagii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqdo ama ganacsi ha noqdo ama isdhexgalka bulshada ha noqdo ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo, intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.